ciidamada difaaca Tigreeg ayaa sheegay inay laga guuto ciidamada Eritrea ah oo ku qalabaysnaa hub casri ah oo ay dowladda Abyei ka heleen kuna sugnaa agagaarka magaalada Shiraro ay gebi ahaanba burburiyeen hubkiina kala wareegay kadibna u tallaabeen gudaha dalka Eritrea iyagoo ay weheliso jamhad Eritrean ah oo ay si adag u qalabeeyeen wada jirna u baxsanayaan ciidamada Eritrea kadib heshiis culus oo maamulka jamhadan iyo ciidamada Tigreeg ku dhexmaray magaalada maqale oo muddooyinkan dambe jamhadda lagu dhisay sida aan xog hoose ku helay. Dhanka kale, ku dhawaad 18,000 oo askari oo Tigreeg ah oo kasoo tallaabay xuduudda dhanka Suudaan ayaa xogtu tibaaxaysaa inay dhinaca Humeera dagaal xoogan maalmahan kaga fureen ciidamada Abyei, maleeshiyaadka Axmarada iyo kooxda Faana ee Humeera iyo agagaarkeeda difaaca kaga jira. Tirada dhalinyarada nintaas le'eg ee Tigreeg ah ayaa la sheegayaa inay ka mid ahaayeen shacabkii u qaxay dhinaca Suudaan horraantii dagaalka, kuwaasoo ay dowladda Suudaan muddada ku tababaraysay xaryaha tababarada ciidamadooda kadib dalab ka yimid dhalinyaradan oo ay hogaaminayeen saraakiil Tigreeg ah oo ka mid ahaa ciidankii howlgalka qaramada midoobay u joogay koonfurta Suudaan ee diiday in dib loogu soo celiyay Itoobiya, kadibna lug kaga yimid koonfurta Suudaan oo xeryaha qaxootiga Suudaan soo galay, halkaasna ka abaabulay ciidankan tirada badan oo dhanka Suudaan dagaal kaga soo qaaday ciidamada Abyei ee xuduudda labada dal ku sugan si ay shacabka Tigreeg ugu furaan jihada Suudaan oo caalamku xiriir toos ah ugala yeesho. Waxaana galabeeyey sida xogtu tibaaxayso dowladda Masar oo usoo dhexmarisay taliska ciidamada Suudaan maadaama colaad xoogan kala dhexayso dowladda Abyei. Weerarada cusub ee la sheegay inay ciidamada dowladda Suudaan maalmahan ku soo qaadeen ciidamada Abyei ee xuduudda labada dal ku sugan ayayna xogtu xaqiijinaysaa inaysan ciidamada Suudaan ahayn balse ay dabada ka riixayaan oo dhalinyaradii Tigreeg ee xeryaha qaxootiga Suudaan ku sugnaa ay dagaalkan wada. Waxaa intaas dheer inay ciidamada Tigreeg dagaallo culus ku qaadeen gobolka Walqeyd ee Raaya oo ay goobo cusub furteen kuna dhiiran yihiin inay muddo kooban gudaheed ku bannaystaan marinka dhinaca Suudaan. Dagaallo culus oo aan hal maalin istaagin tan iyo intay ciidamada Tigreeg ka baxeen qayb ahaan deegaanka Axmarada ayaa sidoo kale maalmahan ka socda magaalada Adhaarqay iyo nawaaxigeeda, waxayna ciidamada Tigreeg sheegeen inay dhulka la simeen kifladoorkii 1973 ee ciidamada dowladda Abyei oo ay wehelinayeen maleeshiyaadka Axmarada iyo kooxda Faano, kana qaqabteen maxaabiis kooxa iyagoo ka furtay hub tiro badan isla markaana baktigiisa ka tallaabsaday taliye sare oo ka mid ahaa hogaaminta kifladoorka 1973. Wuxuu iyagana dagaal aan waxba la isu reebo nin ka socda duleedka magaalada Dhabar oo nawaaxiga Gondar ah oo ciidamada kooxda BB Badilla kale eriyay badna isu soo dhiibeen ciidamada Tigreeg ee aaggaas howlgalka kaga jira. Ilaa 8 joo ayay dagaaladu maalmahan si xoogan uga socdaan, kuwaasoo ay ciidamada Tigreeg sheegeen inay cadowgoodii ku cadaabeen. Ma rabno, ayay dhaheen, inaan magaalooyin qabsanno, laakiin ujeedka iyagu waa inaan tirtirro cadowga iyaga isku urursanaya magaalooyinkan, waana kor joogaynaa annaga oo tirtirayna cuddii soo gashay magaalooyinkan ilaa inta aan dalka ka sifayranno ciidamada uu soo abaabulayo Abyei. Ugu dambeynna, dhalinyaro dumar u badan oo 100 kor dhaafaya hal beelna ka soo wada jeeda ayaa la xaqiijinayaa in maamulka Mustafa Cagjar uu xabsi u taxaabay iyagoo lagu eedeeyey inay dhiganayeen munaasabad ka dhan aha dowladda balse nabad ah oo aan carqaladaysnayn. Ilaa iyo haddana dowladdu kama hadal dhacdadan, laakiin waalidiinta dhalay dhalintan iyo eheladooda ayaa arrintan ku cambaaraynaya dowladda. Dani iyo Diyaanana weli waa isku maran yihiin oo hawshoodu dhinac uma dhicin, halka Farmaajo iyo Roblana weli madaxa iskula jira.